waan daawadayaal halkan waa goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho ku soo dhawaada warka barqanimo oo hadaa iyo kale aad goobjoog ka daawataan anigoo aan faa'aadin Cabdi ayaa idin la socodsii doona qodobada aad daawan doontaan waxa kamid ah madaxweynaha dalka iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa isla gartay in la dhameeyo khilaafka ka dhex jira madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani shir jiraayid uu qabtay ayaa sheegay inuu aqbalayo soo jeedinta ka timid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah in la dhameeyo wax walba oo tabasho ah madaxweyne Dani ayaa xusay in bisha Maaj la qaban doono shir lagu dhameynayo madmadowga ka dhex jira dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada kulamadaas muddadii uu socday fursad ee la isugu helay in ay si gaar ah isku arkaan madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Idris Sheikh Xasan oo ku sugan dalka Finland ayaa sheegay in hadda ay muuqato astaan muujinaysa in madaxda Soomaalida ay isku meel ka soo wada jeestaan kana shaqeeyaan ayaha dalka bismillaah إذا طبعا دولة فدرال كيوم عارض كي كوكا أصلا إنت حتى كورنا واشيغي سيدا موقاتو مدامو صوماليا أي تاي بيش عالم كواي أول قدم كل هذا لقالها يو هولها يو دمان مامو كان أيضو أي كدب بيسو حوالنا أيضا أي تاي دادك معارض كاي دولة فدرال كوكا أصلا suuragal ma aha inay hadii ay dawladda federaalka doonayso inay wax ka qabato suuragal ma aha inay awood ay kula tartamaan dawladda federaalka ay helaan wax dhici kara ma aha dawladda federaalkaana sida muuqato waa sid waagi hore lagu yaqaanay Xasan Sheekh iyo Shariif iyo lagu yaqaanay hadda kuwan way ka gadaysan yihiin marka koobaad ayagii baa ishaysto haddaan la socotaana waxa weeye dadba waxay ku dhaliilaan dawladda federaalka ama wasiirka koobaad ama ra'iisul wasaaraha inuu golihiisa wasiirada ka adkaaday xaqiiqadka waxa weeye ra'iisul wasaaruhu haddaanu xukumi karin golihiisa wasiirada ra'iisul wasaaraha ma aha waa wax dhintay waay sidaa darteed waxa weeye cidda ugu horeysa oo la doonayo inuu gacanta ku dhigo waxa weeye golihiisa wasiirada nin kasto oo hadal ku soo celiyana ama isku daya inuu ka hor imaado nidaamkaas golaha wasiirada u degana waxa weeye waa markiiba in la cayrsho waay inuu sii jooga ma aha marka niman systemka garanahayo dowladnimada ayaad moodaa inay hadda meesha yimaadeen waxaana meesha ka baxay dowladda federaalka dhexdeeda mucaarad inuu ka samaysmo ama golo masiir la kala shiro ama golo wasiiro ay madaxweynaha la shaftaan ama kuwa kale ra'iisul wasaaraha la shaftaan dankii lagu yaqaanay ee foosha xuma ayaa meesha ka baxay marka nimankan mucaaradka waxay u barteen dhaqankaas foosha xun in uu mataqaanaa uu ragaadiyo maaragtay dowladda federaalka labadan in ay ugu sarreyso iyo baarlamaanka in waxaas oo ragaadiyo ayay u barteen marka sidaasi waxay kaliftay marka inay fashilmaan oo marba mar loo maaragtay loo dul istaago markana aan dib ugu laabano madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani shirki jiraa'id uga waramayay khilaafyada ka dhex jira madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe kulamadaas muddadii uu socday fursad ee la isugu helay in ay si gaar ah isku arkaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka gudoomiyaha aqalka sare gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka madaxdii hore ee madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalka Xasan Sheekh iyo Sheikh Shariif sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Puntland mudane Dr. Cabdiwali Cali Gaas iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole madaxweyne ku-xigeenyaashii hore iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Cali Geedi intaas oo dhan runtii waxay muujisay shirkaas oo maalintii shalay qabsoomay waxa aad looga wada hadlay marxaladda adag ee dalku marayo sida loogu baahan yahay in la ilaaliyo midnimada dalka looga wada shaqeeyo sidii dowladda Soomaaliyeed dib u dhiskeedii loo gaari lahaa meel wacan shirkaas wuxuu albaabada u furay in si qoto dheer loo wada hadlo iyadoo kulankii caleemasaarka oo ay qayb ka ahaayeen ismada reer Puntland waxgarad abwaaniin iyo dad kale oo magac iyo maamuus kale bulshada Soomaaliyeed ay aad u soo jeediyeen in dadka Soomaaliyeed iscafis guud
وهل كدعه ما دام فرصد آهد قالي وآهيد وحاددكي أوردان إسلاقاتيان ووهرية مدعوينها جمهورية فدرالك الصوماليات إن وحيدتك الصوماليات كل كل الدحجري حال الدليل لغا نقضه خوري الله السعوده دلك أيد من نمديس لغا شقيه رنتينا وعاهيد كلان كاس كلان تاريخي أه وقروا وكما قبصومي وإلهي ونوس ورقلي كل مداس دود مدحدة معمولة دولدة حمناها كاية دولدة فدرالك اسكو أركان وحو قوغل هار ونقضي إن كل مدي أود حين جري ومدو حكت كجري كلا قيب سران حق رأيي أه درتاد ومفتاح ونقضي إن مدحدة دولدة حمناها كاية دولدة فدرالك مدحوينو أي كلان ما أنت وضع يشان كلان كاسو لوغو قوغل حاري إن لسكو عفيو وحيابها خلاف كشخصي على الغصارة دنت الجود يدلك اللي جوده الشقيه هؤلاء هي أجندياش النبتة وها دولة بسدة سقة تدر لوجله أو آد لو لفجره سلوجاره هرمر شعب كصومالي ده كله عنوان يعني رنتي أرنتاس وحي هرسيدي إن مدحوينها جمهورية فدرال كصوماليا وسوجي ديو إن شرلي شقوي ما هذا برتماها بيش صدحات ونقعد صدي الدولة بنتلان إن أي جوجشاس مرتجلسه أنا أقوها الله يا مجا الدولة يا شعب كبنتلان وحن أقبل إن عن جوجل نبضات ولو جوجل حارة إن سومالي من نبضات يوجر كده لو قش قيل وقبته مجال هذا جروه وحن كفر أحسننا هاي إن أي بنتلان سيدي هرب واحد إن أي كش قيس من نبضة سومالي الدولة نبضة سومالي إن كان أنت سفر فرعون وقادته waxaanan ugu baaqaynaa dhamaan umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in dawladda Puntland u furan tahay ka shaqeynaysa midnimadooda iyo horumarkooda diyaar u tahay in wax kasta oo midnimadooda oo soo kala dhaxgala ay kaalin muhiim ah ka qaadato waxaan ugu baaqayaa umada Soomaaliyeed inay wada jir ka ilaaliso midnimada ka shaqeyso dawladnimada ka shaqeyso hore loo wada socdo wixii khilaafaad ee shakhsi ah ee u dhaxeeya meesha laga saaro cid walba ay tahay ummadan ay ka wada shaqeysan nabadgelyada meelna looga soo wada jeesto sidii cadawga ummada Soomaaliyeed ee nabadiidka aan loo ciribtir lahaa dawladnimada Soomaaliyeedna sharciga iyo kala dambeynta loo ilaalin lahaa horumarka iyo sidii dadka loogu adeegi lahaa loo wada shaqeeyo waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay wada joogto kulamadii halkaa ka soo baxay inay ahaayeen kulamo dhiirigelinaya shacabka Soomaaliyeed meel walba joogan shacabka reer Puntland sharaf iyo karaamo u soo hoynaya tusinayaana inay diyaar u yihiin inay walaalooda Soomaaliyeed la qaybsadaan wax walba maxaa yeelay inta meel ka mid ah Soomaaliya ay dhibaato dareemayso dhibaatadaas waa dhibaato ummada Soomaaliyeed wada haysato waxaan rajaynaynaa beejkaas inuu beej cusub fur noqdo madaxda Soomaaliyeedna waxaan ku codsanaynaa in ay waxa dadweynuhu ka sugayaan sida ay tahay loo qaato waad salaamantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waka barqanimo goobjoog tv idinkaga imaanaya ayaa dawli daawanaysan meel oo badnaga daawanaysan waxaan hawada idinka leenahay barqa wanaagsan markana hadaan eegno dhanka laascaanood isbeddel ayaa ka jira qiimaha la kala sarifto ee suuqyada magaalada laascaanood ee gobolka sool ganacsatada ayaa sheegay in isbeddelkan uu saameyn ku yeeshay dadka danyarta qiimaha sarifka dollarka ayaa hoos u dhacay waxaana sare u kacay shilinka Soomaaliga magaalada tan laascaanood qaar ka mid ah sariflayaasha magaalada waxa ay sheegeen in boqolka dollar markii hore lagu sarifi jiray 3,600,000 oo shilin Soomaaliya waxaana uu hadda gaaray 2,800,000 oo shilin Soomaaliya oo sudhacan ku yimid dollarka waxay u sababeeyeen doorashada ka dhacday Puntland ee lagu doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 8-dii bishan aynu ku jirno iyo go'aankii ka soo baxay madaxweynaha Puntland kaasoo lagu joojiyay sameynta lacagta shilinka Soomaaliga qaar ka mid ah sariflayaasha magaalada Laascaanood waxay ka hadleen qiimaha dollarka ee hoos u dhacay sarifkuna wuxuu la socdaa ka Puntland buu la socdaa dawladda Soomaaliya Puntland sidii maamulka cusub uga dhashay sarifkii waa jabay
madaxweynaha aanu waxan balyeeyayna waxa leenahay lacagta faalisada ah naga xakameeyo anagu bidlamo sarifka wixii ma taqaanaa shilinka Soomaaliga aanagu isticmaalaan ma isticmaalo sarifkan waa naga jabay 3 milyan iyo 600 buu darraad marayay maantana 26 iyo 27 iyo 28 buu maantana maraya alxamdulillaah wax yar lagu mahadnaqo ummada oo dhan waxa u wacan sarifka uu jaba u wacan haddaan anagu sarifleyaan lahayn anagu waxaanu aad u jecelnahay inuu sii dhaco waayo waxaa jaban ee qowaad ku jirta bulshadeena 99% dad dan yar bay u badan yihiin inuu ka jabo oo sarifka qoobaan dad ku jirta dabaan waxaan balayeynaa madaxweynahana waxaa leenahay haddii badanka leeyahay sarifka xakame lacagta faalisada ah ee la sameynaya naga ilaali waxaan rajaynaynaa inta aynuu kasii hoos maro dadka qudhooda waxaan u sheegaynaa in haddii wixii dhaceen wixii maceeshada ah in iyana hoos loo rido oo la raaco aan bartii lagu sii hayn sida waxaa cuntooyinka sharaabada waxyaabaha wixii dollar ku yimaada ay dollarka la dhacaan wixii maxay ahayto ee cash ee ku qiimeysan ay cashkooda ku qiimeysnaadaan waana soo dhaweynaynaa maasha allah baan leenahay maciishada ayaan waxba iska bedelin qaar ka mid a dadka magaalada laascaanood ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay isbeddelka aan ku imaan maciishada hadder dollarku noogu hooseeyaa waxa weeye boqolkiiba wuxuu na dhimay 800 baa boqolkiiba dhacday ma garatay sidaa darteed aad iyo aad buu noo mahayto khasaareeyey iyadoo sidaasaan haddana waxaan jecelnahay inuu aad iyo aad noogu maaya inuu meeli fadhiisto soo garan mays alxamdulilah maciishadii ma jabin dukaamadii waa sidoodii doonaynaa inaan yidhaahdo qiimaha maceeshada aad iyo aad loo jabiyo oo dollarka uu noo raaco haddii dollarkuna nagugu jabo qiimihii maceeshadina halkeedii nagu gaadho awalba waxaanu ahayn dadka dan yarta ah intooda ku warwareega marka waxaanu doonaynaa inaan yidhaahdo dhalatay qiimaha maceeshada aad loo rido oo la fadhiisiyo meesha sida dollarka oo kale laakiin haddii dollarkiina nagu dhaco maceeshadina halkeedii nagu joogto dee khasaarahaasi annagun buu nagu socdaa allahuma salli calaa sayyidina ee kala kaca iyo badeecadan halkeedii taagan waxa weeye waa nimanka ganacsatada magaalada ugu waaweyn baa sheekadan wada dadkaa la doonaya la baadho la furto marka dadweyne waxaale war waxa waa laba cashay xagaadhow ku xejiyo dollarkiina meel dhigta yaan laidin baadhan wax qiimo jabay ma jiraan badeecaddu halkeedii bay taagantay badeecaddu halkeedii bay taagantay dadkiina dollarkii talaatacatay baa laga sanayaa marka waxaanu dadweynaha ugula talinaa war wixii laiska haysto inta qiimuhu si uu fadhiisanayaa ah maxamuud dubaad goobjoog laascaanood mudanayaal ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa dowladda federaalka u soo jeediyey in aan lagu fiirsan ciidanka kenya dhibaatada ay ku hayaan shacabka ku dhaqan deegaanada jubbaland axmed macalin cumar nadiir iyo axmed cabdi xafiid bulsho oo ka mid ah sanatarada laga soo doortay jubbaland ayaa sheegay in muhiim ay tahay in lagula xisaabtamo tacadiyada ay geystaan oo aysan jirin cid wax iska weydiisa waxa ay sheegeen in goobo badan oo ganacsi ay burburiyeen iyadoo howlgallo aysan jirin taas oo xadgudub ku ahaa arrimaha bini-aadamnimada waa hagaag daawadayaal warkii barqanimo oo goobjoog t v aad ka daawanayseen xilligan waa inaga intaa anigoo anfac aadan cabdi ayaa idinla socodsiinaya hanad cali guuleed ayaa soo saaray karaamo ayaa farsameynayay intaan ku kulmi doono warkankiisa xigana nabadgelyo